بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كان وحو كبلابنا يا آيات السديدات أو سورة الجن كمدة. إلهي سبحانه وتعالى وحو نوغسو ورما سورة دان بالله غيدا إيمان كي جنكة أو رسول كان الرمي عليه الصلاة والسلام ما دام رسول كان رسالة ديوس أي عام أي تاي وحي رسول كان عليه الصلاة والسلام لو وحي ذي جمع جنكة كمدة إني قرادي سدقيسين رسولك عليه الصلاة والسلام iyo waxyaabihi markaasi waxa way ay ku hadleen ayagoo markaasi qoonkoodi kale jinniga ay u digaaya iyo ayagoo cadeynaya wixii markaasi ay ahaa jireen quraankan hortiisa oo iimaan la'aanta ka hor ay ahaayeen iimaanka markay iimaanka aysan lahayn wixii ay ahaayeen haddoo iimaan ay yeesheen sida ay yihiin iyo markii iimaanka aysan lahayn oo aysan quraankan dhageysan waxay ahaayeen ay ka hadlaayeen iyo jinnigu wuxuu ahaay waxaa markaa hadda noogu dambaysay inay yidhaahdeen jinnigu waxay maleeyeen ayagoo insiga markaasi la hadlaaya saad maleyseen insiyow oo ah ilaahay inuusan axad soo bixinayn bacda mowdkiisa ilaahay cidda uusan soo bixinayn marka hadda jinniga hadalkiisi baa ilaahay noogaga sii waramaya haddana haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala waxay yidhaahdeen wa annaa annagu lamasnaa waxaanu u qasadnay assamaa'a samada samada ayaanu aadnay si aanu maqalka u soo dafno malaa'igta aan u soo dafno fa wajadnaa haddibna samadi waanu helnay muli'ad ayadoo laga buuxiyey xarasan waa diyaala laga buuxiyey shadiidan oo daran iyo washuhuban dabaabur iyadoo laga buuxiyey ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala asagoo nooga xikaayoonaya jinniga hadalkiisi wa annaa annagu bay yidhaahdeen lamasnaa waxaanu u qasadnay waxaana way macnaha waxaanu dalabna weeye samciga markaas inaan soo dafno lamasna samaa samadi ayaan u qasadnoon aadna yidhaahdeen fa wajadnaa haadibeedna samadi waanu helnay muli'ad ayadoo laga buuxiyey xarasan waardiyaala laga buuxiyey oo malaa'ig ay waardiyey hayso shadiidan oo daran malaa'ig ad adag iyo washuhuban dabaabur dabaaburta waxa weeye midda laga soo xidigaha markaasi waxa laga soo ridaayo risaastaa weeye taasaan aragna yidhaahdeen maxaa yeele rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam markii la soo bixiyey ayay aheeday arintaasu oo rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam markii la soo bixiyey aheeday waardiye ayaa laga buuxiyey alxaasil waxaa weeye shayaadiintu markii hore samciga ayay soo dafi jireen mala samaawaadkaas ilaa hawaa'i waaye ay geli jireen nabiyullaahi ciise markuu dhashay waxaa loo diiday saddex samo ayaa laga reebay afaray gelaayeen markaasi ayadoo markaasi wax shubhaana aysan kusoo dhacaynin oo wax risaas ka imaayeysa xidigaha kasoo dhacaysa aysan ku dhacaynin rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam markii uu dhashay samaawaadkii oo dhan ayaa loo diidaba shuhub ayaana markaasa in lagu garaacay naqa markii nabiga la soo bixiyey bacda 40 sana waxaa ku siyaaday shuhubta kusoo dhacaysa risaasta oo kasoo dhacaysa xidigaha oo ku dhacaysa ayaa siyaaday ilaa meel walba markaasi iftiinkeeda laga arko haddana marnaba aysan gafaynin oo ay ku dhacayso oo ayagoo khabalkhabala ay soo degayaan axaadiis badanna waa ku soo aroortay markaasaa waxaaba loo diidaba inay sucuud ay sameeyaan samada koraan bilkuliyatiba loo diiday laakiin ayaday saas tahay hadda waajahaysanayaan xagga samaday aadayaan hase yeeshee waxaa ku soo dhacaya shuhubtatan ayaa ku soo dhacaysa axaadiisa xaggeeda markii la aadaasa laga ogaanayaa oo waxyaabahada markaasi ay keenayaan oo ayagoo markaasi soo baaba'ayo wax ku dhaceen halhal ayaa waxaa weeye war har hal lasoo fakanaya canaana samaa iyo tiga xadiis saxiix muslimku sidoo ahay markaasi meeshaasi waxaa weeye waxaa lagu soo ridayaa shuubtaas shuubtaa markii lagu soo rido wax kasta waa ka dhumayaan waxna markaasi khabalkhabalow noqonayaa oo caqli beelayaa marka hal uun wax yar hal uun soo dafay ayaa imaanaya oo soo dhegaystay markaase waxa weeye kaahi kuhaanada arlada tan joogta oo bani aadamka ah sixirowyaashi waxaas ay dhegtooday ku dhibcaayaan dhegtooda markaad halkaas ruma waxay ku dirayeen o dhaaranagu mi'ata kadbatin boqol beenooday ku degaayeen marka waxa ay sheegaan sida badan been weeye
haddii marka nabigu waxaa leeyahy mararka qaarkood rumay sheegaan, markaasuu dahay tilka alkalimatu yakhtadifuha aljinniyuu dhah, taasuu kelimo waaye jinnigu uu soo dafay. Marka mar uun waa laga yaabaa hal xabo inuu ka soo baxo, laakiin sidoodaba beenaaloonin waaye markaas. Marka arrintaasay markaasay ka warabayaa oo waxaanu ku nolol kaga dhowray leeyihiin. waxaanu aragnaa samadiyo waardiyaala ka buuxaan malaa'ig iyo maaragtay shuhub ayaanu maaragtay la kulanay leeyihiin. waana anaguba yidhaahdeen hadalkooda iigoo sii wata kunaa waxaan ahayne nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan la soo bixin ka horay ka waramayaan. waana anaguba yidhaahdeen kunaa waxaan ahaynay naqcudu inaanu fariisanayno minhaa samaawaadka xaggooda maqaacidda makaanu fadhiyaalo lisamci maqal daraaddiis inaan u fariisayno. saa hadda soo marnay waxa weeye nabi ciise intaan la dhalin samaawaadkiiba iska geli jireenba markaasay wax soo dhegaysan jireen. waagaas marka waxaa badneeda marka waxa ay soo qaadayaan, waxa ay u sheegayaan shayaadiinta kale, insiga u sheegayaan, waxyaabahaasaa badnaa jiray. laakiin nabi ciise markii uu dhashanay saddexaa laga rabay inta kale iska geli jireen, laakiin nabigeena markii la dhalay ayaa wax walba loo diiday. markii ilaahay soo baxshay rasuulka calayhi salaam waxa kasaa ku adkaaday. waa marka hadda aan soo maraynayo marka ay yidhaahdeen arrintaanu caadi maahine adduunyada waxa kusoo diriyay aan fiirino, maxaa yeele haddii xaq hadduu yimaado baadilku waa baaba'aya, baadilku markaasi wada uu mara arki maayo. marka alla wuxuu dhahay waxay yidhaahdeen wa anna anagu kunaa waxaan ahaynay naqcudu inaanu ka fariisanayno minhaa samaawaadka aanu ka fariisanayno maqaacidda maqaacid liajli listimaac weye dhegeysi daraaddiisa lisamci maqal daraaddiisa saan wax soo dhegaysano. waxay yidhaahdeen haddaba faman ruuxi yastamici laana hadda wax soo dhegaysto, hadda isku day inuu wax soo dhegaysto, yajid wuxuu helayaa shihaaban dabaabur oo lahu isaga u sugnaatay rasadan oo markaasi diyaara oo loo diyaariyey. hadda qofkii meesha isku taga yidhaahdeen risaas loo diyaariyo oo lagu genaayo ayuu markaasi ugu tega halkaas. faman yastamici laana hadda ruuxi wax soo dhegaysa maagay dhaheen, yajid lahu wuxuu helayaa shihaaban shihaab dabaabur rasadan oo markaasi la diyaariyo weeye. ursida lahu weeye waa risaas loo diyaari liyurmaa bihi in lagu geno ayaa markaasuu la kulmahay dhaheen. haddana waxay yidhaahdeen wa anna anagu laa natrii ma ogsoonin asharun shar inuu yahay kaasu oo uriida lala doonaayo biman ruux fi lardi dhulka dhexdiisa ahaaday amase araada bihim alla inuu la doonaayo wax arlada jooga amase araada bihim inuu la doonaayo rabbuhum rabbigoodu rashadan khayr uu la doonaayo. kulley arrintaasaan aragnaa ee waxa weeye amba un waa shar lala doonaayo dadka arradan jooga ama waa khayr lala doonaayo dhehe mase kala cadday karno, khayr lala doonaayo weeye. maxaa yeele khuraafaad iyo bakti ayay markaasay hay jireen. marka waxay yidheen wa anna anagu laa natrii ma ogsoonin asharun shar inuu yahay. waxay culimmadu yidhahdeen qaa'ilka saas dhahay ibliisow ah ayaa layidhi. culimmada maya waxay yidhahen waa jinniga fii maa beynahum dhexdooday ka sheekaysanayaan qabla an yasamicuu waxayse waxay aheedaa layidhi intaysan qirada nabiga calayhi salaatu wasalaam aysan dhegaysanin. macnaha waxay iyagaa dhexdooda waxay leeyihin anagu ma ogsoonin arrintan dhacday shar oo maaragtay arlada dhexdeeda inay tahay oo maxaa weeye markaasi maxamed lasoo diray shar ay u tahay oo dadku markaasi ina ay beeniyaan ay haddana beenintiisa ku halaagsami doonaan amase ilaahay inay markaasi iimaan uu siiyo ay hanuunaan ra sharta iyo markaasi rushdigu calaa hada aliimaan weeye saas weeye. marka waxaa ka imaa kartaa wanaaguna wuxuu ka imaa karaa iimaanka, shartuna waxay ka imaahaysaa kufriga. markaasay waxay yidhaahdeen anagu anaa anagu laa natrii ma ogsoonin waa laakiin markaa waxaa layidhi intaysan qur-aanka soo dhegaysan waaye amba ibliisaaba dhahaayaba oo markaasi shayaadiinta aabbaheeda asharun shar inuu yahay arrinkaanu oo uriida lala doonaayo istiraaqu samcigoo la waayo waaye wixii lasoo dafi jiray biman ruux lala doonaayo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday amase araada bihim inuu la doonaayo rabbuhum rabbigoodu rashadan khayr uu la doonaayo. labadaasay uu mid tahay. haddana way hadleenee waxay yidhaahdeen wa anna annaga minaa waxaa naga mida assaalixuuna kuwa suusuuban. qur-aanka markaan soo dhegaysanay kabacdi waxaa naga mida wa anna annaga minaa waxaa naga mida yidhaahdeen assaalixuuna kuwa suusuuban wa minaa waxaa naga mida duuna daalika kuwaas kuwa ka sokeeyoon saalixiin ahayn ayaan ugu jiro. hadda markii qur-aankii lasoo dhegaystay dadkii hadda waxa weeye dadna kufrigoodii ay baaqa ku yihiin, dadna waxa weeye qur-aankibay rumeeyeen oo saalixiin weeye. minaa waxaa naga mida yidhahdeen assaalixuuna kuwa suusuuban wa minaa waxaa naga mida duuna daalik kuwaas kuwa aan ahaynin oo kayru saalixiina. kunaa waxaana ahaynay yidhaahdeen anagu
daraa'iqa ayaan ahayna yiraahdeen dariiqooyin qidadan oo kala tagsan. Markeenna horeba waxaan ahaynay dad madaahib kala duwan haysta ayaan ahaynay iyo adyaan kala tagsan. Kuna waxaan ahayna yiraahdeen daraa'iq ayaan ahaynay duruqooyin ama dariiqooyin qidadan oo kala tagsan weeye. Firaq oo mukhtalifiin ahoo ayaan ahaan. Kuna waxaan ahaana yiraahdeen daraa'iq qidadan oo kala tagsan. Markii Qur'aanka dhageysanay kabacdi waa qaybsanay oo waxaan noqonay firqooyin iskhilaafsan oo qolo ay muslimiin tahay qolana kufaar ay tahay, saasay ka wadaan. Daraa'iqdaas markaasi waxaan naqanay yiraahdeen markaasi oo mutafarriqada ahoo qolo walba markaasi jahay aaday, saasay uga waramayaan markaasi. Dawuu madaahiba weye markaasi mukhtalifa weye adyaan mutafarriqa ah. Qidadan jamcu qida weye markaasi. Asalka waxaa la yidhaha addariiqa la dhahaa qidada weye markaas wasayra. Marka waxay u isticmaaleen firaq ayuu isticmaaleen majaas ahaan weye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay iyo hadalkoodi sii wata waa anna annagu bay yidhaahdeen dananna hadda dananaadan tii hore la mid maahan. Siyaaqaana markaasaa macnaha bedelaaya oo meeshaan yaqiin waaye waa anna annagu bay yidhaahdeen dananna waxaan yaqiininay aan la nucjisalaha أنت سيدي تي هوري لي عرابتو مخففة ملا صغيرة إسن كيدا محذوف والله ميرو شأن نقوناي وأنا أنقو ظننا وحان يقينيني لهذين أنه شأني لن نعجز الله الله إنا ننكو عجز قلينين في الأرض الأرلاذة إلهي إنا نقول كان أغبح سكرين ولن نعجزه الله إنا ننكو عجز قلينين هربا روريد أو أنو كرورنا تاسان مالتهان يقيني لهم تاس مركا اعتقاد كيدو yaqiinna waa hada weey hadow dhanni ahado waxba aan si iimaan ma jiray waay ayela ilaahay awoodiisa iyo qudrada ilaahay arintaas waxa weey iyo qiyaamada rumaynta la rumaynaa yaqiin inay ku dhisnaataa la raba dhanni haday ahato waxba kama jiraan wa ana anagu bay yiraahdeen dhanana waxaan yaqiininay alla nucjisallaah alla inaanan cajis gelinayn fil ardh arrada ku cajis gelinayn oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala arladan uu leeyahay inaan uga faka karin wala nucjisa alla inaanan cajis gelinaynin haraban roorid aanu ka roorno macnaha la nafutu kaaniina fil ardi aw haaribiina minha ila samaay ama waxa weeye dhulka ina ka cararno samada aanu aadno inayna suurtagal ahayn oo ilaahay meel looga baxsa kara aysan jirin. Haddana waxay yidhaahdeen wa anna anagu lama goortii samicna alhuda hanuunka aan maqalnay qoladii waxaa hadlayay wili maaratay aqirada nabiga cali sallallahu alayhi wasallam dhageystay وأنا أنا أبي رادين لما قرتي سمعنا الهدى هنونك أم قلني آمنا وأن رميني به هنونك أسوار رمينا قرآنك وأنا أنا لما قرتي أي رادين سمعنا الهدى هنونك أم قلني آمنا به وأن رميني فمن يؤمن روح الرماية هذا بربي ربي يسى الرماية فلا يخاف كعب سن مايو بخسا نقصان كعب سن مايو ولا رهقا ظلمنا كعب سن مايو تذكبي لحد لعيان jinniga ahay jinniga way la hadlaayeen waxay yiraahdeen marka hanuunka markaan maqalno quraanka ah aamanna bihi waanu rumayna faman yu'min ruuhi rumaya bi rabbi rabbiisa rumaya jinniyo falaa yakhafu ka'absan maayo baqsan nuqsan macnaha xasanaadki isi in laga nuqsaaniyo oo waxa weeye shay xasanaad oo khayr uu la yimiday laga nuqsaanin maayo walaa rahaqan waxa weeye dulmina ka'absanba waxa weeye siyaado ama siyaado waa dulman siyaado oo sayiaadkiisa loo siyaado waxa uusan dembi ah uusan gelin in loo qoro taaska baqmaay dhahay. Haddana waxay yiraahdeen wa anna anaga minna waxaa naga mida almuslimuuna kuwa muslimiina wa minna waxaa naga mida alqaasiduuna kuwa jaa'iriina oo jawr sameeyo kufaara. Macnaha waxa weeye markii ayagu quraanka ay soo dhageysteen oo ay la warameen jinnigii in weli markaasi ay jirto jinni oo markaasi kufaara uu jiro qaarna ay muslimiinho ayaga iyo wixii rumeeyey muslimiin yihiin ayay ka hadlayaan. Macnaha waxay ka wadaan annaga dhegaysigayna qur-aankan dhegaysana kabacdi waa iskhilaafsanahay oo waxaa naga mida qof islaamay waxaa naga mida mid kufriyey ayaa naga mida maxaa yeele meesha hadday caqiida ay yimaadaan waa lagu qaybsamayaa. Waxay yidhaahdeen markaasi wa anna annaga minnaa waxaa naga mida almuslimuuna kuwa muslimiina wa minnaa waxaa naga mida alqaasiduuna kuwa jaa'iriina فمن أسلم يرادين روح إسلامه روح إسلامه فأولئك من توجمع نقطة ويقواسو تحروا وحي أقصدين رشدا هنون أقصدين قفك وحوى إسلامه وقف هنون أقصدي أو خير هلاي ويساسي دهين وإيرادين فمن أسلم روحه قانسمه
فأولئك كوا صول إلهي سبحانه وتعالى تحروا وحي أقصدين رشدا هنوني أقصدين قصدوا هداية وهداية مركاسي أقصدين هدنا وحي إرادين وأما القاصدون كوا جائرين تأه فكانوا وحيوا هذين لجهنم نار جهنم اللي إرادوا حضبا حابا أيوا هذين وأما القاصدون كوا جائرين تأه كفار تأه أو أنك أنك مذا فكانوا كوا وحيوا هذين لجهنم جهنم وحيوا هذين حضبا قرية أيوا هذين كوا كفار تأنا وحوي نار تحابا ضلوا شدا أيوا أيه هنا لهن هذا ماشان إنا إنهم إنه أن سوق هذا ناي لبا يتوان مولعي خصوة رورتي وإنه تعالى وإنا من المسلمون إنتا أود حيسنا وحاوي وحال آخر كرا إن لكسريه أو ليراده وإنا كنا وإنه تعالى وإنا من المسلمون كسر إن لآخريه أو استئناف إن غط فتح إن لآخريه أو مركاسي وحاوي إذا نواب بنانتا وي إنت سواب بنانتا هذا وحن كسو أخرين غلاد حفصلا كسو أخرين لكن هذا وح معناه إسكب الدلاء مجران هذه مركز وعوي هذه كسر الأخرية هذه فتح الأخرية كردك هي مركز هوس إك هذه الأخرية وح مركز معناه إسكب الدلاء مجرت لكن مركان هذا وحوي فتح هذا الأخرين هاي وحوي مركز مصدر أيه لو أولى يا مركز أو مركز حال وعطفة يا مصدر كال وعطفة يا marka halkaas waxa weeye waxaan markaasii uga gabaxnay qayb markaasii waxa weeye iimaanka jinniga iyo hadaladii ay yiraahdeen waxay umadoodi kala kulmeen oo ilaahay nooga soo waramayaan uga gabaxnay marka ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa wuxuu ka hadlaya kufaaru makka uu ka hadlaya marka allah wuxuu dhahay subhanahu wa ta'ala wa allah wastaqamu anta aydana mukhafatu min asqiyati isinkeed mahduuf waaye wa annahum ayagu yuu ilaahay qoladan kufaarta وأنهم قلدان كفارتا هودا إلهي سبحانه وتعالى وحاك لول إيه كرا إستماع نفر من الجن ذي كعت فانتا عطوال إيه كرا بس هذا التنان قادنا إنا إلهي وحيره سبحانه وتعالى وأن لو استقاموا وأنهم أيو يود إلهي كوان كفارتا لو قور استقاموا أي كتو سنالها يين على الطريقة طريقة إسلام كي كتو سنالها يين لا أسغيناهم وانو ورابلهي نود إلهي ما أن مضر أيام ورابلهيني قد دقن أود دبع يواوين أود إلهي كفار مركي مركي رسول كان عليه الصلاة والسلام أي بينيين وها إلهي أكره ذي أبار يهوك أيا إلهي كره ذي مركا أبارتا إيا دباتا ذا وحا أوو عن إني تاي كفرق إيا عناد كدينة إسلام كي كسوهر جيدان أيا إلهي كورهم أيا دي وحا ويا أرنتاس أي ديلها يين إن إلهي سبحانه وتعالى رسق أفذ لهاي ودنيا الله واسع لهاي سيادة الله سيلها وحيابها آخرة وحسلها أنه يجد وينهين ونعمة هوي معايا معاصي ذا شؤم جيدة أيها وحوال بار دالين إيسا أبارها دالين إيسا علادة دالين إيسا وعافما دارها دالين إيسا وبلايو دان تاسا كين إيسا تدك إلهي ربي قوضها داي أصور نقدان إلهي سبحانه وتعالى برواقي كهليان مركزون إلهي وأنهم أيهو لو قور استقاموا أي كتو سنالها أيين على الدريقة دريقة أي كتو سنالها أيين طريقة الإسلام كانت يكتو سنالها ين ومعناه يكو عمل فليه وهايوي وحانوي طريقة الإسلام كو مأموراتك إن لفرتوامو وحي إلهي فري إن لفرتوامو وحي إلهي ريبا لغا حرو تاسد دي إليه دول إلهي لأسغيناهم وانو ورابلهيني ماء مدر أيان ورابلهيني غدقنو الإلهي ودي بعيواوين معناه كثيرا فربضان وي سمد أيان مدر لوكين هاي وانا مركي مدر كالاقرف ايك بعدي وي ارنتانو لنفتنهم انانو جربنو الالهي فيه مدر كاس انو كو جربنو الالهي لنفتنهم انانو جربنو فيه مدر كاس ومعنى ان اغانو سيدا شكر قود ويا علم ظهور واي جربات الالهي وجربا ايو ان مركاس وحاوي مدر كاس الله يكون شكران ايه انك لنتود وي لنفتنهم انانو جربنو الالهي فيه ذا معنى بقو لغلو سببية فيه اي به بسببه مدرك سبب كيس آنو كجربنا ومن يحرد روحي جيستو داي الله سبحانه وتعالى عن ذكر ربي ربي جيس ذكر جيس كجيس ومن يحرد روحي جيستو داي الله عن ذكر ربي ربي جيس ذكر جيس كجيس قرآن كوي يسلوكو ألا واقلين يا عذابا عذاب أيا ألا قلين يا عذاب كاسو سعدا أو لبأ يا إلهي قلين يا
bal u fiirso hadda meeshaan qofka ilaahay qur-aankiisa ka taga jamac iyo qof wuxuu yaaba cid kastaba ilaahay cadaab oo dhibaato badan ayuu gelinayaa oo adduun iyo aakhira ah weeye. adduunkiina maxaa weeye markaasi faqri iyo abaar iyo hoog iyo balaayo ayaa ku dhacaysa. aakhirana hadda waxa weeye cadaabku ilaahay waaye, qofku qur-aanka iska jeeso qur-aanka ku camal fali waaye, saasaa imaahaysa weeye. markaasuu dhahay alla subxaana wa tacaala waman yucri ruuxii ka jeesta can dikri rabbihi, rabbigiisa dikrigiisa ka jeesta. naslukuna waa la akhriyaa, nasluku ilaahay waa markaas mutakalimka alla weeye, waanu gelinaynaa u dhahay alla subxaana wa tacaala cadaaban cadaab ayaan gelinaynaa, cadaabkaasoo sacadan oo dhibowdha ilaahay, cadaab shaaqan weeye markaas cadaab dhibo weeye, cadaabkaasa ilaahay ku ridaya subxaana wa tacaala. qur-aankan haddaba haddii laga tago lagu camal fali waayo cadaaba hadda waa aragtaysaa caalamul islaam maxaa cadaab haystaa? waa la halaagayaa, ayaga way is halaagayaan. balaayada abaarta, qaxootiga, balaayada musiibada, badaha lagu le-anaayo, waxaasoo dhan qur-aanka laga tegay waayo. haddaan loo soo naqanne balaayadu sideeday u soconaysaa? allah haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wa ana almasaajida masaajidu lilaahi ilaahay u sugnaatay falaa tadcuu ha caabudina maca allaahi ilaahay micigiisa axaddan axad ku caabudina oo masaajida ilaahay keyrkiisa ha ku caabudina. wa ana almasaajida lilaahi u dhahay ilaahay subxaana wa tacaala. hadda waxa weeye wa ana almasaajida lilaahi waxay ka mid tahay wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo waxyooday ka mid tahay. qul uuxiya ilaya nafaru min aljinni faqaaluu inaa samaynaa qur-aan cajaba, waxaa la ii waxyooda u dhahu dha ilaahay maaragtaya in markaasi jamac oo jinniga ka mida qaradayd ay dhegaysteen. wa ana almasaajida waxaa kaloo la ii waxyooday ana almasaajida masaajiduna lilaahi ilaahay inay u sugnaatay, oo masaajidu inay markaasi ilaahay khaas ay ku tahay oo ilaahay keyrkiis in lagu caabudo aysan alla kaliya lagu caabudo. masaajidan waa la isku khilaafo culimada qaar waxay ilaha jamcu masjid waaye waa mawduucu sujuudkay dhaheen aba laga wadaaba meesha lagu sujuudayo. muraadkuna waxa weeye markaasi jamiicu lbuqaac weeye arradan dhammaanteedaa loola jeedaa, maxaa yeele arradan ummatul muxamed dhammaanteed masjidaa looga yeelay sida nabigu dhahay. arlada dhammaanteed masjidaa laga turaabtee daahiraa laga yeela waata u dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. ee hadda masjidka kaliya maahane meel kastoo alle lagu caabudaayo cibaadadaas ilaahay lagu caabudaayo in alla loo khaliso weeye. masjadna waa la dhahayo markaasaas haddii la yidhaahdo waxaa laga wadaa aclaada xubnaha oo markaasi oo laga sujuudaayo kale, oo xadiidku soo aroortay oo ilaahay waxa uu amray inaan ka sujuudo 7 xubnood oo dhaa aclaa sujuudka meesha laga akhriyo waaye oo safiintuba ay dhigayso, oo jabhada iyo anfiga iyo rugbataanka iyo yadaanka iyo qadamaanka waaye. macnaha waxay noqonaysaa markaasi aclaadatanu waa nicam weeye, ilaahay nicmadiisa waaye. xubnahan hadda laga sujuudaayo oo aclaa sujuudka la yidhaahdo nicmooyin waaye, ilaahay addoonka ugu nicmeeyey. marka nicmadaas ilaahay uu ku siiyey ilaahay keyrkiisa ha ugu sujuudin waaye, oo markaasi waxaad noqonaysaa markaas nicmada ilaahay qof diidaad noqoysaa oo ilaahay ku shukri waaye, markaas halaag ilaahay uu markaasi ku laasimiyo. bacdi culimada ka mid a waxaa loola jeedaa amaakintaa laga wadaa hay dhaheen markaasi oo markaasi cibaadada loo sameeyo waaye, sida masaajid oo kale ama mawlacyad oo kale. masaajidda ilaahay loo ilaafay haayane waxa weeye waa tashriif waaye iyo takriima la yidhi. ilaahay keyrkiisa in loo nifsiyana waa dhici kartaa calaa sabiili taxriif iyadoo tah, oo masjid ka hebel la yidhaahdo masjid fulaan, masjid hebel, masjid ka hebel iyo waa la iska dhigi karaa, taas majaas ahaan waa banaanta. sida rasuulkeena uu dhahay calayhi salaatun fii masjidi haada khayru min alfi salaatin mima siwaahu ila almasjid alxaraam, xadiiskaasoo kale oo masjidii uu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa madiino. allah markaas wuxuu dhahay subxaana wa tacaala waxaa la ii waxyooday ana almasaajida masaajidu lilaahi allah inay u sugnaatay, masaajidda sideedaba ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu caabudaa. waxyaabaha kaleentood in laga daayo ayaa loo baahan yahay aan cibaadada ahayn, dood iyo khusuumaad iyo waxyaabahaas in markaasi lagu kor yeelo ma banaano weeye. falaa tadcuu maca allaahi, ilaahay micigiisa ha caabudina ambaha baryina weeye axaddan axad. maxaa yeelay yahuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta waxay ahaayeen markay kaniisooyinkooda galaan iyo biyacdooda shirki ayay bilaabi jireen. maxaa yeele hadda masaajid kaniisooyinka iyo meelahaas markii la galo waxaa la bilaabaya shirkiyaad iyo balaayo ayaa la bilaabaya. macnaha waxa weeye markaasi ilaahay keyrkiisa ku caabidina
waa tawbiiq ilaahay mushrikiinta u heedaartay inay cibaada asnaamta ay caabudayaan. Macnaha waxaa weeye ilaahay masjidka masaajidda ilaahay u gooni yeela dikrigiisa, ilaahay qeyrkiisa waxa ugu sameyna oo waxba nasiibaha ugu yeelna, ilaahay qeyrkiisa nasiibaha ugu yeelna. Sida xadiidkanaba u dhahay man ashadda dalaalatan fil masjidi, qofkii waxa weeye masjidka baadi ku haybaariya oo waxaase iga maqan iyo yidhaahda faquulu u dhaha laa raddaha allaahu calayka, ilaahay kuguma soo celiyo. Fa ina almasaayida lam tubna lihada, masaayida waxaas looma dhisin. Xadiisaa wuxuu ahay markii masjidka uu galo wuxuu ahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam lugta midigta ahu hormari jiray, markaasuu waxa u dhihi jiray wa ana almasaayida lilaahi falaa tadcuu maa allaahi xadda, allaahuma ana cabduka wasaa'iruka wacalaa kulli masuurin xaqun waanta khayru masuurin faasaluka biraxmatika anta faka raqabatii min annaar, anta fuka raqabatii min annaar. Saasuu u dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam markuu ka baxayane lugta bidixda hor mari jiray, allaahuma suba calayal khayra saban ayuu dhihi jiray, allaahuma saasuu dhihi jiray walaa tunzicanii saalixa maa acdaytanii abadan walaa tajcal maciishatii kadan waajcal lii fi lardi jadan. Macnaha qinanaa laga wadaas ducooyinka hadda masjidka marka la gelayo lagu ducayso waa badan yihiin, axaadiisa ku soo arooreen halkaasaa kadaalacanaysiin. Marka hadda haddii ilaahay yidhaahdo waxaan ka bilaabi doonaa casharkeen dambo waana almasaayida lilaahidaasaan kasii bilaabi doonaa oo aayadaha dambe isku sii xiran yihiin. Marka hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallaahi subxaanahu wa tacaala aclamu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.